Wadani oo dhalata ilinka guushana oo fura Wadani toorashada oo hura Wadani noo hoggaamitaa Wadani hambalyada oo tira magaalada burco had iyo jeer aan ku ah inay horseed u noqotay in dabeleys bedel doonaa dalka ka urtaan magaalada burco tan iyo habeenkii xalay ahaa dadweynaheed waxay ahaayeen kuwa u jibaysnaa inay bulshada reer Soomaaliland horseed uga noqdaan inuu dalka ka dhaco isbedeli khayriyada burco waxay maanta ahayd mid ay soo buuxdhaafiyeen kumanaan kamida taageerayaasha xisbiga wadani kuwaas oo dareenkooda si dhab ah looga dheehan karayay taageerada aan gabashada lahayn ee ay u hayaan xisbiga wadani waxaanay taageerayaashani ku labisnaayeen calanka uu caanka ku yahay xisbiga wadani iyagoo ku waaqay hada la ay kamid ahaayeen sida tani taageerayaasha xisbiga wadani ee ku sugnaa khayriyada burco waxay ahaayeen kuwa si gaar ah u xiiseynaya qudbada ay jeedinayaan mas'uuliyiinta xisbiga wadani maadaama ay fariinta ugu muhiimsanayd ee maanta ay ahayd in 13 Noofeembar ay codka ugu heeliyaan xisbiga wadani burcada cusub ee aan lahayn bariga galbeed waxay ahayd mid fariin xambaarsan inuu dalka ka dhaco isbedel u diraysay bulshada bahawadaagta ee reer Soomaaliland kaarkiina ku hubsada sanduuqa xisbiga wadani ku hubsada soo baladeenu caynka maaha waxaanu ka baranay inuu taageero taariinta waxaanu ka baranay inuu taagulayn waayo agoomaha iyo danyarta waxaanu ka baranay inuu ka shaqayn waayo horumarka waxaanu ka baranay kutagrifalka hantida qaranka siyaasi muniir axmed cigaal xildhibaan askar oo ka tirsan golaha wakiilada maayir ku-xigeenka degmada burco maxamed xasan jaamac xoday iyo wasiirka hore ee howlaha guud iyo guriyeynta siciid suluu maxamed oo la hadlayay kumanaanka taageerayaasha xisbiga wadani ee gobolka togdheer ayaa ku booriyey in maalinta doorashada ay codkooda ugu heeliyaan xisbiga wadani inuu soo joogaan qabyaaladda silica sixiir bararka iyo halka ay maanta gobolka soomaaliland dhigtay ama waxaad dooranaysaan xisbiga midnimada iyo wadajirka soomaalilan walaalayaal waad aragtaa asxaabtii soomaalilan gudoomiyaasha qaar baa ku khudbaynayo faysax cabraabi ka mid yahay muuse biixinaa soomaalilan bartamaheed iyo darafyada tolo laga ogolay ninka soomaalilan maanta daraynaya ee maanta soomaalilan rajadeeda rabaa cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi oo hogaamiyaha isku kee wadaya weeyaan inuu ninkaa u codayo weeye maanta gobolkii togdheer waa lagu soo duulay waxaa laala wixii lacag laga dhacay db wall iyo waxaa laala wixii laga dhacay bayskii barbara iyo waxaa laala wixii laga dhacay guryihii la yimiyey ee fiinlantu ka mid tahay waxaa lala yimi walaalayaal bariga burco ma lalama iman xitaa burco midaysan burco barigeed oo gaara baa lala yimi lacagtaasi waa lacagtii ummadda wax loogu qaban lahaa waa lacagtii soomaalilan dhan lagu milayn lahaa waa lacagtii ummadda lagu xoolayn lahaa waxa
burcow sidii laydinku kala qaybin lahaa ee aad hogga mudo ugu sii jiri lahaydeen. Waxaa la yidhi xisbiga Wadani wuxuu ku ballan qaadayaa inaanay dib dambe, hooyo dambe, iyo ubad dambe, iyo dhalinyaro dambe u tahriibin. Waxaynu rajaynaynaa xisbi isbedela. waxaa laydinka baahan yahay nin walowga saaxiibkaaga kulmiye la socda. Waxaad u sheegtaa maanta inay tahay maalintii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya badbaadadeedu ku jirtay. Wadani ha guulayso, ha guulayso! Walaalayaal, ragga halkan fadhiya waa raggii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxqabadkii uu qabtay, waa raggii gacanyara u ahaa ee u garabka taagnaa, ee gacanyara u ahaa ee fulinayay maanta wuxuu ku noolaanaya Axmed Siinaayo. Ragga kulmiye ku jiraana waa raggii laga ilaalin jiray ee laga hortaagnaa Axmed Siinaayo inay madaxtooyada ka soo saaraan. Sow sidaa ma aha? waxaynu ku ballamaynaa ida shacabu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar walaa budda lillayli an yanjali walaa budda lilqaydi an yankasir. Waxaan leeyahay shacab yow maanta fartiina ku aarsada oo waxaa ka baxdaan qabyaalad oo waxaa ka baxdaan qayb qaybsanaan oo waxaa ka baxdaan musuqmaasaq oo waxaa ka baxdaan eex oo waxaa ka baxdaan meel madow oo mugdi ah ku sii socotaan iyo kala dhaqaaq ka baxa, waxaa idin ururinaysa Wadani. Xisbiga Wadani baa idin ururinaya. Hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa taageerayaasha xisbiga Wadani ugu baaqay inay nabadgelyada ilaaliyaan, wuxuuna sidoo kale hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan uu eedeymo u soo jeediyay xisbiga kulmiye iyo hoggaankiisaba. Reer Soomaaliland maadaama ay codkoodii muujiyeen oo soo bandhigeen, insha allah waynu guulaysanaynaa. Maxaase loo baahan yahay? Waa markii ugu dambaysay codka la codaynayay. Markaad codaysuun baynu codkaaga guusha ku gaadhaynaa, sacabka iyo qaylada ku gaadhi mayno. Sawaxanka maaha wax lagu gaadhayaa, maaha isu soo baxo kaliya wax lagu gaadhayaa. Qolyaha reer kulmiye ee intay basaska ku guraan dadka moodaya, muuqaalka ay basaska ku soo gureen moodaya lagu guulaysanayo. War dadkii olaifi waa kaalkaa tuban, waa dadkii reer Tagerayal cid walba leh, koono walba ka yimi, doorashadooda ku yimi, aan cidil cagsaynin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dadka qolada reer kulmiye, waxaan leeyahay waa la tartamayaaye, tartankii dhammaayo waa la codaynayaaye, qaska inaga ilaaliya. Waxay idinka muuqatay durbaba inaad cadhooteen, waxay idinka muuqatay durbaba inaad salba baqdeen, waxay idinka muuqatay in degenaanshi idinka lumay. Degenaanshuhu yuu idinka lumin. Cayaarta waxaa loo soo diyaargaroobaa marka hore, waxaa la qorshaystaa marka hore, waxaa loo samaystaa istaraatiijiyad iyo hannaan aad ku guulaysato ayaa loo samaystaa. Habeen iyo maalin wax lagu seexdo maaha. Idinkuna canaanta iska daaya, dalkana qaska ka daaya, doorashadana ciwajha gelinina. Codkiina ilaashada dul seexda. Qof walowa muraaqibaa tahay, qof walowba isu taag, qof walowba halganka isu taag. Waxaan ku gabagabaynayaa, waxaa insha allahu tacaala layna sugayaa marka aynu ku guulaysano doorashada. Waxaa laynaga sugayaa mar labaad, waxaa laynaga sugayaa degenaansho iyo inaynu si mas-uuliyadda ku jirto u dhaqanno. Yaanay idinka badanin haddii ilaahay subxaanahu watacaala qadaro, yaay idinka badanin farxaddu, oo farxaddu yay dalka dhibaato u geysani. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay maanta ahayd si dhaba looga dheehan karayay taageerayaasha tirada badan leh xisbiga Wadani uu ku leeyahay gobolka Togdheer. Waxaanay taageerayaasha xisbiga Wadani iyagoo ku labisan calanka uu caanka ku yahay xisbigaasi ay socod loga ku soo mareen dhammaanba wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Burco, iyagoo ku dhawaaqayay kelmada ka turjumaya taageerada ay u hayaan xisbiga Wadani. Waa Maxamed Ibraahim, British.